gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliland ee Ottawa caasimadda dalka Canada Mujaahid Abshir Nuur Umar oo wariyay siinaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ka warbixiyay kaalinta jaaliyadda Soomaaliland ee Ottawa ay kaga jirto horumarka dalka ergaabo hospitalkeed waan qayb galay maxaan ku raahday boor ma waan qayb lugahay ku isii waan qayb galay ku hargeysa hospital dhakhtarkeed waan qayb galay maxaan ku raahday wadooyinka xitaa markii bariga dhaweeyay wasiirka maxaan ku raahday madaxweynuhu xirsiin noogu yimid program wanaagsan baan u sameeyno ilaa admiton buu tagay oo north ka ah oo deeg noo jirta anaga markaa 4 saacadood looga socdo meeshaan deganahay Ottawa otow noo yimid waan la shirnay waan ku aru noo yimid waan u barnaamijkii noo soo qadimay sidoo kale waxa uu gudoomiyuhu sheegay in wadanka uu isbeddel hor leh oo dhinaca horumarka ah ka muuqdo muddadii uu ka maqnaa dalka magaaladan oo de aan garanayo ilaa caruurnimadeedii oo aan surin surin u garanayay ayaa waxa ay ugu noqotay meel cusub oo aan horo arag because waxa taasina sababtu waxay ahayd dhismuhu si isku bedelay daaraha ka dhismay horumarka laga sameeyay dadku sidii u dadaaleen wuxuu qabsadeen suuqyadu sidii u camiran yihiin wixii waxay deedna waaban halaabay xitaa ilaa xaafadeed baan garan waayay meesha ku taallay wadadii loo marayay waxa kaloo aan aad u interested u ahaayo aan jeclaystay oo aad wanaagsan qurux badan xafiisyada dowladda oo bar yaro oo shayar yar wada ahaan jiray oo aad maanta quruxda yaabisay u dhisan yihiin yacni sida loo abaabuliyo sida loo maamulay sida loo qurxiyo aad yaabiso oo dee u eg xafiis caadi oo imika dee la geli karo loo hunguroon karo maaragtay la odhan karo waa xafiis caadi ah laakiin hore aanu jiri jirin taa lafteedu waxay ahayd arrin aada u qurux badan oo wanaagsan.